culimaa diinka iyo odayaasha ku dhaqan degmada Walnaweyn ayaa waxa ay bulshada muslimiinta gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha masaajidka Khaatimul Mursaliin. Masjidkan ayaa dhismihiisa waxa uu socdaa ku dhawaad sanad iyo 2 bil waxaana lagu wadaa inuu noqdo masaajidka ugu weyn ee ku yaala degmada Walnaweyn. Waxa uu dhismihiisa markan laga damacsan yahay inuu noqdo 3 door ama 3 dabaq. waxaa jira dhalinyaro aad u fara badan kuwaasi oo xoogooga sadaqaysanayay iyagoo markaasi ka qayb qaadanaya dhismaha masaajidka. waxa ugu horeyn goobtaasi ka hadlay imaamka masjidka Imaam Anas Ismaaciil Macallin wuxuuna yiri sida tan: alxamdulillaah rabbil caalamiin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. يقول الله سبحانه وتعالى إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. ويقول المصطفى صلى الله عليه وسلم من بنى لله مسجدا يبتغي به وجه الله بنى الله بيتا في الجنة. الحمد لله ثم الحمد لله سبحانه وتعالى ينكم هذينا ما أنت حتى تصبح أنا وسعود شبكي مسجد خاتم المرسلين دكمة واللبين قولك شوية هوسة مساجد وحلسها ومساجد وبيت الله إله سبحانه وتعالى وحليه وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. مساجد وحاسكله كلية إله اسكله فلا تدعوا مع الله أحدا. قفكله لجرك لا عابدنا ساس دراديدو waxaa socdo masaajidka socdo muddo ku dhawaad saantii xogaa socdo waxa ka shaqeynaya dadweynaha oo degmada ku dhaqnaa ku shaqeynayo rumaysanaa camirtaan la sheegayo kaliya maan in salaad iyo quraan iyo duco kale uu camir maane marka u baahdo dhistaan iyo dayactir u baahdo in laga qayb qaato waay qofka ka qayb qaatay nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu u balan qaaday oo afkiisa ilaahay subhanahu wa ta'ala uu dhisayo beet janno nabi wuxuu leeyahay man bana lillahi masjidan qofkii ilaahay darta u dhiso masjid yabtaghi bi wajh Allah dhistaanka oo dhisa masaajidka soo ku raadinayo wajiga Ilaahay raansha Ilaahay ikhlaas ka tahay oo riyaa sumcadiisan ku jirin bana Allahu mithlahu fil janna. Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu dhisayaa mid asi amal iyo janna uu dhisayaa maxay al jazaa'u min jinsil amal awal marintu waxay ahaatay jinsul amal ninka shaqada oo qabtay taas lagu awal marinaya ninka wuxuu dhisay baytullah dhisay oo ka qayb qaatay Ilaahay subhanahu wa ta'ala san wuxuu dhisayaa bayt fil janna jannana waxa waa la fahmi karaa qaadashada hatta dhistaanka nabi xadiiska wuxuu ahaa qofka masaajid oo dhisa kama faxasi qataatin shimbirka qataad lahaay meesha ku fariis ma faxas kanta sallallahu meesha ku fariiso oo macna kooyanayo qadar laag waa wax yar oo aan lagu tuko karin wax taa ka aan dhameeyno qofka ka qayb qaata masaajidkaas Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu dhisayaa guri janna uu dhisayaa sidaas daraadeed waxaan ka codsanayaa ka qayb qaataan oo masaajidka oo caawiyaan qaybta kuwaad oo shibka socdo qayb la ugu daraya waxyaalo badan dhiman albaabihi dhiman waxa salixtaanka hoose dhiman durishada dhiman mutulada dhiman waxyaalo badan dhiman masaajidkii intaas ka codsanaya insha Allah ta'ala jidka inka wiin daafeed iyo 3 maalmood la shawooy ma sha Allah bulshada reer Walnaweyn dhamaantiyo magal iyo bilaan iska bihi bilaanta hunguriga iyo aano iyo biyo iyo walwalba iyo dhiibo hayaan marka ummadda islaamku way sheegaaneen masaajidka qaybta hoos dhamaatay sana iyo wala jir sheekh baan sheegay ninka diinay fadaan marka ummadda muslimiinta meel kasto roogan dalka iyo dibadda muslimiin magac muslimiin sheegoyna qabiil ma sheegoyno doorka lamaada la bilaabooy masaajidka waliin haaye malle way odsadaane ummadda muslimiinta akoonkan inta kiyaalo daabshiil salaam baan EFC iyo idab intaanba intii ummadda muslimiinta meel kasto ii roogaan siis xilqaamaan ilaahay dartiis wal soo dhiibaan meelun orientation ma baarlamaan ma waa guri ilaahay sheekh baan sheegay lankii masaajid walki darsado yani sheegnin aday marka ilaahayna horaan ka aday sheekhina aday ummadda muslimiinta meel kasto ii roogaan kun shilin lankii ka darsado sadaqa yaraan magalaaso masaajidkan hal saacido war waa bangigi aakhiro adka anfaaso shada muslimiinta meel kasto roogan way ku codsadaane sida in ka dhaqsiyaha badan inay soo gargaaraan masaajidkan ilaahay siin gargaaro walaagi ad haysad had wal ku dhiibooyn wal reeboy sida in ka dhaqsiyaha badan degdega wal soo qfadaan wabillahi tawfiq oo wiin way oo degmada Walnaweyn oo wiin way masaajidkan ilaaha wiina ما ربنا إن دق مساعدك أو سي هذا لما سن لما ندارنا هذه إن قدر هذه بلد تأتي شامدل أم أفربل إن ندارك بدأ مرمنا ساس حقوق مسلمين ما كتوانا إلهي سبحانه إن مساعدة والقدر صدر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد الغني محمد حسن تي في كونفور قلبات والنوين.